তোমার কো কাতে গাই ইয় দেই মাদা আরুরতা দলকা ইয় দত কাবা সামির আল্লাহ ইয় কদেকসি আল্লাহ ইয় কদেকসি আমিন আরিয়াদা আল্লাহ নাহারিস্তে মাদালি হবলদ ওয়াবের উমর আব্দুল্লাহ শোলি ওয়া হিজাব তে হলে ইসকা আফিয় কুরআনিগা ওয়া আইগু দরাইত মারহুমকা আল্লাহ নাহারিস্তে সাকা মারকান ইদাআত কে দেগাইস্তে মা ওয়েলিহি হবলদ ওয়াবের উমর মুহাম্মদ আল্লাহ নাহারিস্তে markaas aan neerfoos inta ku noqday baan iska damiyay raadii markaa waxaan oran lahaa wariye ku sheegiyada wararka sheega waqtigan waxa taqaaniin sheega waxa aan aqoonin ha sheegnine war waqtiga la joogo jahlugu wax udur daara male markaa wariyaha madaalihi inta maqlay ma waliyaha dhahayo waxay cadeynaysa inuu hata internetka uu san gelin oo san fiirin waxa uu ahaa war aan halkaas mayn liyaabas shalay ma idaacada ka dhageyn sidaayay jan aruur ah ayaa heebta ku qalimay oo badda ku dabaalanaay fi hana salaad oo dadka dhaajiran ariga haadu la yaabaysa waada iyo badaba kala ma yaqaanina kuwa awaday mugay warka akhriyaan hawe wanaagsan ku dhahaaya subaxna subax wanaagsan ma arkino arar abdullo waanadaas waa ka qawa haye arkahe hadda han idin lahay war miyadnan arkin wariye lahaya maxkamada ciidamada qalbka sida war haano leeyma dheegne maanta waxa la furay kala fadhiga baarlamaanka madayo adiguna dadan la yaabaysa ariga shawnahaantaana laga fujilaya warmiyaad nan arag wale dablay huwaysan oo baskoolada wadata gudoomiyaha gobolka ku wadahayna yaa meedin kaan maqal dagaal lama khaweel u dhaxeeya aad dhacay iyo koole waxaan kale la yaabay ku wadahaya afarta darjiino war sidoo kale miyaad nan arkin ku dhahay xalay rababa magaalada ka daay ekas control waxa lagu arkay lagu gacan oo mataana ninkii dhahay oo idil joogob maxaa duliyaabaysan umada kale arayna ma waadan maqlina qarax dhacay dad ku dhaabacmay ah istibaalka la keenay marowna waxa la fila dhaabac inay u dhima doonaan war waan dhala fogaatay war xumada wariye isku sheegiyadu yee qaar badan oo af Soomaaliga yaqaan wariyaalina waa jiraane allah uu naxariisto umar abdulla sholli amiin madali hoobalada waa bari samir iyo iman allah ka siiyo bulshada gaar ahaan qaraabadiisi ariyana ma weeliyaha hoballada waa bari ku wasaaka dhahay waxaan ku soo xusuusnay faatuma qasin helow la allahow naxariiste markay ay dhimatay aamid wariyaha waxa uu maqlay faynuustii fanka mugaasow idaacado jooga in ku soo kalahay oo waxa uu yiri allahow naxariisto faynuustii faatuma qasin helow warnimayo allahow naxariiste intii dhimatay inta nool waxaan dhilaha dadka iyagu hoggaan maamuliya madaxa duu waayay miyuu waayay shacab geeska ramool kan lagu tuuray military difaaciye haduu xoog mitida waayay dhalinyaro midowdi iyo miyuu waayay qalin maalo hadii uu maxkamad caadil iyo sheekh muftiya waayay miyuu waayay sheeb kala maslaha laba ismaagaysa haduu oday masuuliyad guti iyo maato koris waayay miyuu waayay wiil aan mushkilad kula dhaxmeereysan warlan jirin hoob caafimaad waayay dhimashim waayo allah uu naxariiste gabaga waxaan ku soo xasuustay abwaan maxamuud abdullah uuf sharif soomaali tixdiisi ahayd hadaan weynay walad khayr qabo walad ka xushmeeya miyaan weynay waagi bariyaba wacalna turiyaya ardadkan turiyo ma naqatee ilaahay waxaan soo marna nagu ma soo celiyo allahana nadaafso wixii dhiba war waxaan maqli jiray wiil hadoo adeer waayo abtima waayo barnaamijyo war ma haysiine roobow iyo guriga ku xirnaaba qayla ka soo yeertay war ma gurigiya corona ka dumi aryaadha hadda ka horni ma yiri waa ummalayna ya kana cadaano inay ummada leenaydo war roobow sidii abdajanaan ha anti laha ka dhaylmad iyo doon la saaray war baayey bakool miya xeeb la xagee doon loo saaraya asaga xeeb uu sameysanaya daaqad uu ka baxo kaliya ma loo banayn kara war dogay oo heebta baraa nabad inoo la li u saahirtiya roogda warayshe baydhow miya haabeen war waad waalan tahay in la dayn rabaa wadama waayo war warka naga dhex gelinina askartii roobow ilaalinaysa dagaasha la yiri mid kamid ahna waala dilala yiri liban maxamed xasan idris la wuxuu yiri dagaalka askarta waxay ahayd shirqool lagu dili rabay roobow madaxweyne farmaajana toban jeer aan u dignay oo yiri war markay u digayeen in askartu dagaalami doonto miyay ogaayeen maya in roobow ula bac loogu tukubayay ogaayeen isan isu kaayad madaka dam u sidilaal kala balamay war maxbuus lagu kor diriray dil uma dhinno war roobow wali waa nool yahay warka naga dhageysta libanku wuxuu yiri haduu roobow dambi leeyahay berri maxkamad hala keeno hadii la rabo beenbeen in lagu dilana
farmaajo taas ku fakan maayo ma astaanta qaranka in loo dhaartay arinta roobo gaartay wariya 4.5 horto wala gashal gaadi wariya jooga albaabka aad gargaraacaysan xaafad ma aha waa xabsi waxa kale oo mugo waramay xil dhibaankaas u yiri madaxweynuhu guriga uu ku jiro sharci uu ku jooga sharci darra in dad ugu xiraadaana sharci naqameeyso odagu labadaas arimood odagu lamadaas arimood hees waa fajiye waranu mahbuus siyaasad u xiran oo aan maxkamad la geeyneen military xoog ku qabsaday dalan ku arki jiray warmiyaan la soo ekay si karin heetaas masal garuun isku duub ahaa arriyada waa lay doorta waxaan rabaa nasuubaha nabeetaas socamays warnimayo waxa la yiri qidadaan sameystay qorshihii jacayl kuba qalqalooc ka biiwa qudbadaha xildoonkiya sida madaxda qaar kood balan qaadiyadoodii dadka lagu qaldayoon hadhow qodob la fulineen ummadii ku qanacdana dibka qoomameeyeen xitaa waan qiyaano sasabiya qalqaaliya been qiimo badan iyo qarash la iska dhiibiyo hebla qaaliyay iyo hadal lagala qiilwa ee qaab kaleetiya qasab igu jeclaa iyo qori caaradiis iyo feer iyo qaniyiyo qool sagaariye iyo xoog ma ku raadsadaa qoys dooda aad tirisa iyo dulmiga waa ku raaqabnaa qalalaha sadagaalba loo qiil dayaya qiimihi nolosha la qasaarinaya qalad ba qalad lagu sahaya warnaba waxa la yiri dadku jaranjar maaha iyo biraad jaga ku doontahay war haaga jugleyn war ognahay jeeska atumi warnimayo madaxii hay'adda aamin ambalaas ee Cabdiraqadir Cabdiraxmaan Haaji Aadan wuxuu yiri kama qayb qaadan karno gurmadka corona virus sababtoo ah shaqaalayn uma tababarno yiri qalabkeena uma haysano la iska difaaci laha dawladda iyo hay'adaha kalena wax taageera oo gaadiidkeena ay siiyeen malaha diktarkaasi daacadsana ayaa yiri Soomaaliya loo soo tababartaa waa lagu tababartaa war waxaan la yiri dariyan culus goor soo dhaco siiga kor u duusho ama ay dil wadareed dhigan ururadiimeedku degdeg ambalaasyo u tagoon daahin ba jiree dadaalkay wadeen iyo maxaa aamin lagu diiday dambi miyay galeen dhaawac bay daabulahayeen aryaada dictor Cabdiqaadir Seefween waxa uu yiri 14 sano wadnay hawshan welina dawladda garab iyo gargaar kama helin war intaas soo garabna hadduu shaqeynayo madaxweynaha dalka asaga istaahilay ma la doorto waa codayn say warwar ma isiin dawladda Soomaaliya waxay sheegtay canshuurtii raashinka in ganacsatada ay ka dhintay qaarna ay ka dhaaftay markii ganacsadii raashinka qaaliyay asiga dambiga leh beelina wuxuu yiri cudurkaani gaarta qaba lacayb uu na dhaafiyay allahna dhaafiyay war madaxweynaha Puntland Saciidani maanta waa waafiyay 200 maxabiis waxaan salaayaa madaxweynaha koofur garbeed lafta gareen waa waafiyay 12 maxabuus markaa ma intaas aad u xireed mise waxuu ka baqay la afiska warwar ma isiin Puntland wadaadkii la dhigay jiray qorshaye dambi ku soo hoogtay waxayna tiray waxa uu marin habaabiyay corona virus dadka u hayo anigaana daawo hayo yiri inuu rushayo una raba war corona virus kan duridi ka yaabtay inigii daawo haya muxuu mareekan u geysan waayay halkaas lacag badan ka soo heli lahay war madaxweyne Donald Trump wuxuu yiri lacagtii waa ka goostay WHO kadib markay corona wax ka qaban weysay war ma haysiin kismaayo laba nin oo corona qabta ku fugatay ilaa haddana waa la raadinaya dadkan kala horday galeen warbadii hargeysa ku fakato ninku yiri ana ila barjeenayaan ma la soo qabtay horta 32 muqdishaan hore corona laga helay xagee joogan warhaada abd xafiid wasiirka nairobi ku karantiilay ha la yiri ma fakaday war farxiin murad ma ku sheegtay war gaasimi oo honkeybal ilig imaraadku ku karantiilay ha la yiri ma fakaday ma dul yar ku sheegay war dul yar ka laftiisu galgaay ku karantiilnaaye ma dadkaaga dhinac ka raaba la yiri war galkacyo karantiilka goormay yeelatay miyaan qor yar lagu dhaarin yaa dul yar qor yar ka aaminaya muga war wiil yar kala maan inta ay jirta ku naayo dubay dadkii xaafadiisa waxay u bixiyaan abuu karkalamaan annaguna waxaan leenahay abuu karkalamaan oo kalamaanad kamita war ninkaasi waa haydiska kalamaan soo dhaweey arya haydis ma naqaan ma kaydki kalamaanad ka wada war ninkaas dulqaad horta uu leeyahay dub muddo badan dubay gabayga hankoolka hey dooda abdulle iyo hiiri madaysa war intaas kaliya ma duubine abdikuus iyo macluul muuse jaah oo codadkoodii soo duubimeen war raisul wasaare khayr wax xafladda xil wareejinta qorqor qadka telefoonka uu qayb galay wuxuu yiri aniga fiqiga isku soo aadnay fiqiga hormaro kadibna fiqiga wuxuu yiri raisul wasaaruhu ha galo kadibna khayr wuxuu yiri hadaw ay hadii doonta xilligan hadii lahaayaa khayr isku soo aadiye hadaba galay hadal kadibna fiqiga wuxuu yiri ma raisul wasaaruhu waa fasaxan tahay maadaama aqal madugna toosisay kadibna khayr waa qudbeeyay wuxuu yiri caawa waxay ahayd inaan joogo xarunta galmudug ee dhusamareeb waa habeen taariikhi ah
safka hore waxaan dareemi karaa in kastoo aan idin la joogin in xarfaan culus ay fadhiyaan galmudug midnimada hal ilaaliyo horta reer galmudug qeyraabaal bay waayaan san isleeyahay waxaan la yiri haduu labadii urur oo na dhibay qeyra ka adkaado arin lagu heshiiyana galmudug dib uga aasaaso urdugaanka soomaalida loo aqoonsado warwar ma haysan wariyo gurbi maanta maxkamada la soo istaajiyay agaasimaha goobjoogna waxa uu sheegay inuu xanuunsan yahay war gurbiyaha hadii la soo gurbiyay waa xanuunsan yahayna la yiri meeshi dadka karoonaha qaba lagu gurbinayo ama lagu gurbiyo asagii karoona gurbiyay war gurbiyaha hadii maxkamad loo soo gurbiyay alaabti waa la gurbsaday oo yiri cidii gurbsatay inuu cadeeyo laga rabaa warwar ma haysan ayadoo karoona jiro ayaa kuurida koofro doorasho ka dhacaysa hadayba taas kuuriya ka jirto nabeey taanyana dib loo dhigi maayo war adiga ma musharaxaata doorashada maxaad ugu koolaysanta war cabdiraxmaan bishigur doorasho kama hadlayna wuxuu yiri markii wariyay washington jooga loo hanjabaayey waan filayay in uu wariyay muqdisho jooga la xiraayo balse u malayn mayn in farmaajo uu xiraayo hadaba yaa ku yiri farmaaja xiray waayahay mafaada xiray war gurbiya asaga wax la gurubsada sheega waana la gurbiya ariyaa wliyaadaasi marka la gurbihayo beeruhu haydeen baxaane waryaan lagu gurbinina gurbi